بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داود يال كنسو دوادا برنامج كا مدرسة دنيا ردا تلفزيون كا قرن كصوماليات برنامج كا تدبات كانوا حم كو ايجي دونا هالابور كا دنيا ردا صوماليات قارهان كو دا دلك ديبوكو صولابتي وعكم دا محمد يوسف كولاني او قارير او وقوم قعدر علي بابا كسماتكيس كو قنع صدا كاسو هالابور عجيب علي بابا هيرجلي محمد يوسف كولاني وعربا محمد يوسف inaan u horeen ku soo dhaweeyo telefishinka qaranka maxamed waxaan rabnaa inaad nooga sheekeyso bal sidii aad ku abuurtay barnaamijkan kusmaata kiska ah ee Cali Baba aad ugu magac qabtay marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta inoo soo raagashay inaan kula kulanno oo barnaamijkaas aan ka wareysano ugu horeen ku soo dhaweeyo telefishinka waxa ku dhaweeyo telefishinka caalamiga ah ee SNTV barnaamijkan halabuurtii shoreeyay wuxuu ku bilaabay markii hore dukaan dukaankiina wuxuu ku baaba'ay qarxii soobay kadib waxaa dhacday markii dukaankii uu baaba'ay kadib waxaan fikiray haddana oo aan magaalada markaa dhex maray inay jirto baahi kale oo dabcan runtii u baahan yihiin Soomaaliyeed marka halabuurka sidaas ayuu ku bilaabay gaariga ujeedin wax ka shaqeeya waxa waaye Smartix ama Shoobi waxa loo yaqaano waana waxyaabaha la isku qurxiyo ama waxyaabaha dabcan runtii qofku isticmaalo sida barafuunada shampooyinka agabyada runtii carfinta ah oo dumarka weliba waxa kale soo aan gadnaa waxa waaye kabooyinka gabdhaha boorsooyinka gabdhaha saacadaha gabdhaha alaabaha giftiska ah haddii qofka dhalasho samaysanayo sidoo kaleeto waxyaaba u baahnaa kaleeto haddii runtii macalinkaaga ama qof aad jeceshoo kaleeto runtii aad gifti siinaysid alaabta u qaadi laheyd in lagu xiro iyadoo qurxoon lagu diyaariyo haddii aad aroos dhiganaysid dabcan runtii gaariga arooskaaga in lagu qurxiyo la sameeyo saas daraaddeed intaasoo dhan ayaan u qabanaa dabcan runtii dadka ku socon magaalada Muqdisho bal horta kan waa barnaamij yani cajiib ah oo hal abuur ah marka sidee barnaamijkan marka hore ku bilowday marka horta barnaamijkan wuxuu ahay barnaamij dukaan ah sida hore kuu sheegay dukaankii qarxii soobe ee 14 October ayuu saameeyay marka dukaankii halkaas ayuu ku baaba'ay marka aan arkay baahida ka jirta magaalada Muqdisho marka aan arkay inaysan jirin qof waxa u baahan tahay kuu keenayo gurigaaga goobtaada shaqo marka ay tahay waxaan is dhahay waa fursad bannaan iyo hab casri laga faa'iidi karo Soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho ama nawaaxigeeda ama haddii ay jiraan qaraato meel ka baxsan inay soo dalbadaan marka habka aan ku shaqeyno waa hab online ah qofki raba ayaa hab online ah ku gadan kara oo hab master hadii oo international hadii aad joogtid tusaale ahaan gudaha ama dibaddiisa aad isticmaashid akoonna casri ah haddii aad tahay qof jooga magaalada Muqdisho akoonna isticmaalin waxaan u sameynay lambaro ay soo wici karaan ay dhihi karaan waxaan u baahanahay alaabta noocaas iyo noocaas ah kadibna waa loo keenayaa alaabta qofka halkuu degan yahay sheegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loogu keenayaa waa micnihiisu waxa waaye hadda dalbo hadda qaado kulano hal abuurkan goor ma kugu dhashay qofka binaadinka markuu barnaamij bilaabay tusaale ahaan markaa dhahay sidaana rabaa inaan u shaqeeyo habkaana doonaa inaan runtii u shaqeeyo dadku wala yaabay laakiin waxaan ku sheegayaa wax walba la bilaabayo waa riyo markaa riyootid kadib riyaday run noqonayso ganacsigan wuxuu leeyahay khasaarana uu leeyahay faa'iidana uu leeyahay in badan aan ku soo dhex jiray aad aan garanaya riyada aan riyooday markaan ku guuleysto waxaan helayaa shacab badan oo fara badan oo isabiyo laakiin goorma riyadan kugu dhalatay riyadan waxay ku dhalatay qarxii soobe kadib inaan dabcan runtii dadka habkan ugu shaqeeyo oo isdhahay waa fursad karato banaan magaalada Muqdisho dad badanaa ku nool way hormartay ganacsigeedu wuu hormaray ayadu way dhisantay dadku waxay fahmeen jaamacado badan ka furmay casrigu wuu isbedelay magaalada Muqdisho saas daraaddeed magaalada ayaa runtii ugu khasba magaalada Muqdisho message aan ka helay ama fariin aan ka helay magaalada Muqdisho oo ay saas daraaddeed ayay ugu dhalatay inaan ka furo ama habkan uu shaqeeyo online-ka oo aan qofka wuxuu soo dalbada aan u geeyo qofsidee kula soo celiyaya markuu rabo inuu wax ka iibsado qalin qofka wuxuu rabaa sida wuxuu ila soo celiyi karaa waxaan leeyahay Facebook tusaale ahaan dad baa igu soo diray Facebookgeyga oo ciwaankiiga Facebooka ah ama waxaan leeyahay page la yiraahdo Cali Baba Cosmetics and Gifts oo hab online qofka uga gadan karo waxaan leeyahay lambaro laga soo waco
WhatsApp iyo qof soo dirsan marka hadda waxa ugu badan isticmaasho waa internet ka waraabka bulshada waana runtii maysan runtii jiri lahayn habkan nama socon lahayn hadii aad baraha bulshada ama faa'iido ee leedahay social media oo jiri lahayn maanta waxaan la shaqeynaynaa aan ku shaqeynaynaa waa tiknoolajiyada casriga ah ee horumarka leh ee maanta ka jirta gudaha Soomaaliya halkan waxa ku yaalay dukaankii maxamed yuusuf kulane uu dhisay markii uu ka soo noqday waddanka koonfur afrika oo halkaas uu ahaa soomaalidii ku ganacsanaysay dalkana dib ugu soo noqday si uu ganacsi ugu abuuro laakiin markii uu ganacsigaas hirgeliyey sida uu maxamed yuusuf inoo sheegay ayaa waxaa ku soo aaday isagoo aanay suuragelin xaruntii ganacsi uu furin ayaa qarxii dhacay musiibada qaran ahaa halkaasoo dukaankii uga baaba'ay bal maxamedow waxaad inooga sheekaysaa markaa dalka dib ugu soo noqotay musiibadii dhacday dukaankaaga markaa furay dukaanka markaa furaysay iyo sidii ay kuugu suura gashay dalka waxaan dib ugu soo laabtay dhammaadkii maarso ee sanadkii tegay markaa oo aan lifay inaan ka furo halkan goob ganacsi oo business ah markaa businesskan furay waxa waaye isla businesska hadda aan wado oo onlinekan ku gadaayo dukaanka shoppingka ah shopping ayuu ahaa dukaanka markii aan dhammaystiray oo aad u qurxiyey oo aan keenay system casri ah dhisid casri ah oo aan ku dhisay almost $7,000 lacag gaaraysa ayuu dabcan runtii qarxi dhacay 14 October waxay ahayd maalin dhib badan maalin xanuun badan oo aan runtii soomaalida inta badan aan laabtooda iyo qulubtooda aan ka gooyay marka saas daraaddeed laakiin eebba ayaa wax walba keena qadar dhacda ayay ahayd way dhacdaa taas oo kaleeto ma niijabayno waxaan markaa fakiray inaan mar kale aan halabuur sameeyo iyo ganacsi cusub oo kaleeto waaya marka maxamedow lacagtii aad south africa kasoo shaqayso oo dhan dukaanka ayaa gelisay miya markii aad iyo aad lacagtaa south africa kasoo shaqeeyay inteeda badan waxaan gashay dukaankan oo aan regulation casriga aan gashay si qofka soo galaya kastamka ah oo ugu qanco gudaheeda habkaa u dhisay waxa ahayd habka gedisan dhismooyinka casriga ah waxaa dhisay dad dabcan runtii aad u yaqaana integrationka qurxin badana lagu sameeyey lacag badanaa la gelisay marka saas daraaddeed ayay dabcan runtii waxayna ahaa lahayd meel qof kasta markuu soo galo u dhaho wonderful la noqoto oo la yaab la noqoto oo habka loo dhisay iyo habka looga shaqaynayo marka laakiin nasiib darro maysan dhicin tahay inay runtii rimowdo oo waxaa dhacday masiibadii qarxii ayaa runtii la tegay laakiin mar walba waxaan jecelahay ina hamiga aan leeyahay iyo guusha aan leeyahay inaan gaaro ma quusan waxaan jeclaystay waxaan kasii qaado kalii dhiirigelin iyo inaan shaqeeyo aan sii labalaba dadaalkayga waayo marka maadaama lacagtii soo shaqaysatay adigoo nin dhallinyaro ah oo waddanka ka baxay oo haddana soo noqday oo ku dhiiraday inaad ganacsi abuurto lacagtii halkaana kaaga baabaa sidee ku soo kabatay oo aad ku heshay ganacsigan isugu xogtoobay marka aad qof runtii tahay hami leh ama guulo ay kaa dhex guuxayaan oo aad is leedahay inaad gaartid dabcan runtii waa gaaraysaa oo haddii aad daashid oo aad taraagaraysid inaad waxaan qabatid ama aad socosiisid way adag tahay qof tusaale haddaan kuu sheego cunuga markau dhashay inuu hore kama socdo way adkeed markuu qaraxa dhacay dhibka nagu dhacay inaan hore ka soo kabano mudday qaadatay in la fakero hab cusub la keeno shaqada maxaa laga bedelay ku habboon tahay sababta dhalisa markii in hab onlinekan loo shaqeeyo ayaaba ahayd baqarxii ayaa dabcan runtii saameyntiisii ayay ahayd laakiin waxaan is leeyahay way ka faa'iido badan doontaa waxaa dhiirigeliyey waxa ahayd dadkii gurmad qaran ka shaqaynaya waxay dabcan runtii ay dhaheen waa inaa ganacsigiina dib u furtiin waa inaada nay jabinina waxayna siiyeen dhaqaalo laakiin wax ma ahayn waxa ayna siiyeen laakiin dhiirigelin eed oo waxa aan wadno iyo halkaas inaan ka sii wadno eed dabcan runtii ayakana way dadaaleen oo waxa ay markaasi awoodeen ayay qabteen oo kaalintii runtii ka banaaneed ama ku aadineed inay noo qabtaan marka annagana ma quusan oo waxaan u istaagna mar kaleeto inaan nolol cusub sameyno inaan isbeddel sameyno maadaama magaaladii ay kortay ee runtii ay qurux badan tahay marka saas daraaddeed arrintaas ayaan ugu dhalisay waayahay hadda magaalada dhex martaa hadda intaa xataar wareysigaan ku jirnay dad badan ayaana soo dhexgelayey dad badanaa nala yaabay oona daawanayay marka ka warran dadka makula yaabaan markaa ganacsiga baawurkana dadka sidee u dareemayaan ganacsiga isu abuurta tusaale ahaan markaa magaalada muqdisho ku dhex socdo qof adeeg u wado ama caadi aad aan u socdo waa lagu weydiinaa magaca dadka magaca akhrinayaan waxay leeyihiin shopping oo gadaa
waxay leeyihiin waxay islaax marayaan dabcan runtii aragtiyo markaas ayaka ay qabaan ayay runtii islaax marayaan inta ugu badan qofka ugu badan inkastoo dadka qaar fiicanay ku jiraan qaar xunay ku jiraan laakiin qaar baa ku dhahay runtii shaqo cusub waaye waa barnaamij cusub qaar baa ku dhiirigelinayo qaar baa sawiro runtii kaa qaadanayo ku dhahayo waxaan jeclaa inaa sawir ila kasoo koreeto way isku jiraan dadka dabcan runtii laakiin weli ma arkin qof runtii igu dhaliilay ama igu cambaareeyay ama runtii dhahay waxa aawadi fikir qaldan waay weli ma marka rajadaada marka xubtada magaaladii aad kusoo laabatay ganacsi yara abuurtay yani magaalada maxaa waddankii aad ka baxday waa soo noqotay maxaa hadda kuu muuqanay waxa ii muuqanay ganacsiga ay ka eegay iyo halabuurka gaariga madka okay waxaan runtii ii muuqday inay magaalada muqdisho ahayn muqdisho kortaan u imaaday dhisantay horumar samaysay ganacsi casriya samaysay hab online runtii hadda wax lagu gadanayo oo wax ku dalbagatay waxaa jira kuwo badan oo online-ka sidaa kaleeto kugado tusaale ahaan haddii aan kuu soo sheegay macnaha qolooyinka cuntada oo kaleeto oo kaleeto qolooyinka soomaali oo kaleeto oo hab online runtii wax u gadanaysay haddii aa u baahan tahay marka magaalada dabcan runtii waxay u baahan tahay keliya inay qurbajoogka soo laabtaan oo ganacsatada weliba ah maalgelinta ay ku sameeyaan waxaan aaminsanaha sidii hadda ay tahay inay kasii horumarayso kasii qurxunaanayso wax kasta way iska dhacaan adduunka dhib uu iska dhacaa waxayna lamid tahay dunida kaleeto dabcan runtii waxa ka dhacay muqdisho lamid tahay waxaan leeyahay dadka muqdisho ku dhaqan marka inaysan niyad jirin ay runtii dhiirinaadaan ay iska dulqaataan culays kasta dabcan waxaa ka dambeeya fudeed sidaa aaminsanahay marka saas daraaddeed waxaan leeyahay manabanayaa runtii gifab la noqon oo la niyi jabin horaha loo socdo qofku wuu gaarayaa qof kasta waxaan aaminsanahay hadduu hoos kasoo bilaabo wuu korayaa wuu gaarayaa meesha oo rabo shaqo walbana runtii dhibkeedii culayskeedii leedahay marka koowaad sabar iyo dulqaad ayay u baahan tahay intii aanu ku guda jirnay barnaamijka madasha dhallinyarada oo aan toddobaadkan ku eegayno halabuurka dhallinyarada gaar ahaan maxamed yuusuf kulane oo halabuur cusub oo ah smartis gaari ku shaqeeya uu soo kordhiyay magaalada muqdisho markii ugu horreysay fiir geliyey isagoo nin dhallinyaro ah oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa dad badan la kulanay oo intii aan barnaamijka sameynaynana nala taagnaa waxaa ka mid ah saciid maxamed saciid bal ka waran see u aragtaa halabuurkan halabuurka uu sameeyey walaalkeen kulane shirkadan deliveriga ee gurigaa kuu keenaysa alaabtaada iyadoo aan lagaa qaadin lacag dheeriya oo lacagta caadigaa suuqa ah laguu keenaya gurigaaga runtii waa horumar uu gaadhay iyo halabuur cusub uu sameeyey haddaan ummadda soomaaliyeed nahayna aad baan u dhiirigelinaa walaalkeen kulane waxaan leenahay dhallinyarada soomaaliyeed waa inay ku didaan walaalkeen kulane horumarka uu gaadhay waa horumar waddanka ka taraya dhammaan bulshada soomaaliyeed waay marka qofka dhallinyarada ah ee soomaaliga ah maanta kula tahay maxay tahay fursada u bannaan in yani dhallinyaro badan oo shaqo la-aan ka cabanaya jiro oo yani sugaya ama dowladda ama shirkada inay shaqo ka helaan marka qofka dhallinyarada ay maanta nool ay jooga maxay uga dhigan tahay runtii walaalkan kulane horumar uu sameeyey taasoo tusaale waa qof walba soomaaliya dadka waddan ka taariima ama dadka aan waxba sameynaya dahadda dowlada wax ka sugana ama qof kale wax ka sugana runtii tusaale ayuu yahay inuu dadku ay iyagu wax samaystaan haday qof ku tirsanaan lahaayeen aad baan usoo dhaweynaa waana rajeynayaa annagii dhallanka dhallinyaro kale aan ku dayno sidoo kale ana carwo sagal baa la yidhahdaa aada baa ugu faraxsannahay albaabka smartsgis adeega ay noo adeegayaan oo ay noo keenayaan fadhigeena nagu keenaan jimlada hadda u baahna waa keenaa alaabta oo shobigo dhan noo keenaan oo subermarketyo dhan ay qaataan carwooyinka ay qaataan aada baan usoo dhaweynayna waa horumarka arrintan hadda cali kulana waa nin dhallinyaro ah oo abuuray barnaamijkan oo deliveriga ama adeegan qofka meeshuu joogo ganacsigiis loogu keenayo ama dadka loo geenayo marka sidee u aragtaa qofka halabuurkan hubaanta aad loo soo dhaweynaa fadhigeena wax kasta kuhelaynaa wax kasta u baahnana dee isaga unbaa noo soo adeegaya nin la aaminsan yahay waaye gabeniyo hadda soo hawlgalo weye dhallinyarada marka maxay uga dhigantaha dhallinyarada soomaaliyeed oo kale dhallinyarada soomaaliyeed waxay soo dhigantaha halabuurkan oo kale aad baa loo soo dhaweynaya waa horumar la gaaray qofka dhallinyarada ah maxaa la gudboon hadda maxaa looga baran karaa kulan oo kale maxaa hadda laga faa'iido kula kale wallahi wax badan baa laga faa'iido dee awal adeega bakaara u raasi karnay suuqa u raasi karnay transporti badan iyo wax badan baa laga bixin karay waqti badan hadda adeega uga baahannahay taleefonkiisa waa ahayna insha allah wax kastana waa helayna waaye marka caliyow caqabad ma kala kulanta hadda intaa waday hawshaan shaqadan intaan waday wax caqabada kale ma kulmina alxamdulilah hab fiican u bilaabatay welina way socotaa waxaana rajeynayaa in habka hadda ay ku socoto quruxda badan ay ku socoto mar aad tahay halabuurkan aad samaysay ka waran dhallinyarada qofka dhallinyarada ay maanta jooga
maxay kula tahay in nafti suuq qabanka aniga waxaan hata ayaan daro arkaa qof dhalinyaro ah ee waxbartay haddana weli meel taagan ee qof wax ka sugan waxaan aaminsanahay marka adiga wax iska dhigtid ayaa wax noqonaysa nafsadaadu sheeg hadal la sheekeyso oo waxaad tiraahdaa maxaan qabsan karaa maxaa haboon inaan qabto xaggee ka bilaabaa laakiin ha weydiinin inuu adiga xildhibaan ama wasiir ama qof kaleeto uu ku wado oo meel shaqo ku geyn nafsadaada adiga isku day inaad isku kalsoonaatid wax abuurtid ha yaraadaan ha weynaadaan ha ka fakerin waxaa masco waayaan markaa maanta guuldaraysatid biliya guuleysanaysa saan aaminsanahay marka waxaan aaminsanahay qofka dhallinyarada inuu caqligiis ka faa'idaysan karo waqtigiis ka faa'idaysan karo garaadkiis ka faa'idaysan karo asagoon qofna u baahnayn keliya inaad fakertid ilaahayna tala saaratid ayaa muhiimadda weydasa aniga aan qab halabuurkan ganacsi ama dukaankii aad samaysay qarxi fuutin october kaaga baabaayay musiibada qaran ahaa marka ka hor la eego noloshaadiini waxaa qabajoog waddanka ka baxay ilaa wadamo badan afrikaana tagtay ilaa south africa noloshaadii sidee ahayd bal inooga sheekee qurbaha mar horeetaan ahay waddanka waxaa ka maqnaay almost ama 10 sano aan ka maqnaay 2006kii ayaan ka tegay soomaaliya ama 2006dii waxaan soo laabtay 2017 maars intaa qurbaha ku noolahay qurbaha dhibkuu leeyahay ayaan runtii aniga aan dareensanahay waxaan ku noolaa wadamo badan sida kenya uganda mosambiq south africa marka qofka inuu waddankiisa wax ku noqdo ku dhex qado ku dhex shaqaysto ayuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay saan aaminsanahay markii lagu dhaho tusaale ahaan anu qodo badan aan ku hadlayaa markii lagu dhaho meeshaan dalkaagi ma aha oo waad waxaad dareemaysaa inaad dabcan runtii ajnabi tahay qiimo lahayn laakiin waxaa sharaf ku leedahay markaa waddankaaga joogtid ka dhex shaqaysanaysid wax ka soo saaranaysid ayaa wax ku tahay in badan oo inta hadda sheegaya in badan farqiga u dhexeeyo farqiga markaa waddanka aad joogtay wadamada afrikaanka ah iyo markii aad dalka ugu soo laabatay labada ganacsi aa samayso halkaas aa shaqaynaysa kolba ama qola u shaqaynaysa ganacsi ayaad ku jirtay farqiga u dhexeeya south africa waxaa waaye khatarta ka jirta soomaaliya mid ka badana ka jirta marka qof customer dukaankaaga soo galo waxaa isleedahay muxuu kaa gadanaya ama suu ku dilaya waa 50-50 waaanaha waxaa isleedahay markuu jeebka gacanta gelsho ma hubuu la soo bixi doonaa uu ku dili doonaa mise wuxuu kaa gada doonaa meel nolosheeda iyo qaabka ka jirta saasay taa waa laakiin ma aaminsanid markuu qof soomaaliya iridkaaga soo galo dukaankaaga ama uu ku dhaho waxaana u baahanahay inuu ku dilaya ma aaminsanid marka waxaan aaminsanahay in qurbaha dhib ka badan midkii gudaha soomaaliya ka jira ama ay dadka ka sheegayaan inuu ka badan oo jiro tusaalean ku sheegaya haddii aad ku nooshahay maraykan iyo australia oo waddamada ama yurub ama yurubta kaleeto oo waddamada adduunka la dhaha sharciga iyo qaanuunka iyo qofka xuquuqdiisa iyo human right ka shaqaysa iyo lagu dhaho saasu taha haddana midabtikoor iyo cunsuriyad iyo in ajnaba taa lagu dareensiinaya marka qofka waxa ugu qiimo badan ama ugu sharaf badan ma laha inuu ku noolaado dalkiisa gudihiisa fariinta aad la wadaagi lahayd hadda dhallinyaro badan oo soomaaliyeed jiro ama waddankii aad ka timid ee koonfur afrika ku ganacsada oo dhibaato ku qaba waddamada kale afrikaanka mozambiq oo kale dad badanoo jooga ilaa uganda ilaa kenya dad badanoo dhallinyaro jooga ganacsata ama yanii kuwa waqti badan ka shaqeynayay iyo kuwo kaloo yurub iyo maraykanka jira yacnii dhallinyaradaas adad waddanka kusoo laabatay ganacsi aad abuuratay maxay yanii kaa bara karaan maxay kula tahay inay la gudboon tahay maadaama ama dhaqaale haystaan waddamo islaameed ay ku ganacsadaan oo ganacsigoodi xogan waddamahaasi geliyeen maxay kula tahay inay la gudboon tahay waxay ka bara karaan inay soo laabtaan ee ka shaqaystaan gudaha soomaaliya waxaana la gudboon oo sida saxda ayakana aaminsan yihiin in waxa meesha jiray dhalantay tahay inay gudaha soomaaliya imaadaan ka shaqaystaan ay wax ka soo saartaan ay ka abuuraan fikri iyo caqliga intaba macnaha wadamashee ay ku sameeyeen way ka fududahay marka aad gudaha soomaaliya aa runtii wax ka samaynaysid waxaa dhib badan oo sharci adag oo dabca runtii ka dhib badan tahay marka aad qurbo ku samaynaysid markaad dalkaaga ku samaynaysid way kala fududahay tusaale ahaan markaad tiraahda mozambiq aan business ka furaya qofka mozambiq jooga uu gara karaa dabca runtii inta shuruudo la buuxinayo iyo inta warqad dukaanka la samaynayo laakiin inta hal warqad oo shati keliya ayuu dukaankaaga kaaga baaya marka way ka fududahay dalkaagana waa joogtaa
marka waxaan leeyahay intaad runtii si sharci darro ah ama illegal immigrants aad ku bixi lahayd oo dhowr waddan aad mari lahayd oo aad rafaadi lahayd adigoo isdhahaya better life raadinaysa ama nolol ka fiican midda gudaha Soomaaliya jooga inay riyo tahay inay tahay waqti dhumis dadkii laga tegay 10 sano ka hor ee gudaha Soomaaliya ku shaqeysanaya maanta waxa waa very rich waaye dad ganacsata oo antiilayaal ah oo runtii magacna leh dhaqaalana leh marka waxaan is leeyahay dadka qurbaha jira inay boojisan yihiin aaminsanaha ay runtii ay fursado badan oo gudaha jira runtii idhun sheeg aad iyo aad way marka waa soo noqotay marka dib ugu noqono ganacsigaagi abuurtay lacagtii adeysatay ganacsiga gelisay qaraxa kugu dhacay way kaa baabaday inkastoo ilaahay kaa baabaday dad badanna meesha ay ku baabadeen oo soomaali aha oo dadkii kula midka meesha ganacsiga ku lahaayay maxaa dareentay shaqsiyadkaas aniga markii dhibka dhacay qadar sodon kadib ayaan soo gaaray soobe waxaan ka soo lugeeyey argada lambraafur ayaa laga xiray wadada waan soo lugeeyey waxaan soo maray saxaafi dhabarkeeda shaam waan soo maray halkaan aan kasoo soo maray meesha ugu horreysa soo istaagay waxa ee daarta soobe oo xafiiskii uu ku yaalla horteed markaa meesha soo istaagada runtii waxaa dadka daadsan meydka ah iyo silac yaallo iyo baaba iyo holaca iyo waxa gubanaayo dabcan runtii wax laga sheekeyn karo oo daqad ama laba daqiiqad ama saddex daqiiqo lagu soo koobi kara maaha emotionally si dareen la ayaan isku bedelay dabcan runtii waxaan dareemay inuu ilaahay masiibada iga badbaadiyay laba saac mana mooga ugu badnaan isgooska soobe markii wax ka dhacayn markii loo fiirso marka saas daraaddeed ilaahan baryay oo waxaan dhahay ilaahay waa ku mahadsan iga badbaadiyay hantii waa la helaa saana aaminsanahay waa shaqeyn karaa maaha markii ugu horreysa khasaare isoo gaartay business aad aan u garanayaa marar badanna soo afrikaintaa joogyaheeda lagu boobay marka waxaan aaminsanahay inaan wax heli kara laakiin mar haddaan caafimaad qabo dadkii dhintay ama dad badan asxaab oo saaxiibo ah ama dad aan aqaano bar aqaano soobo joog ganacsi kulahay ayaa ku dhintay meesha ku waayo saaxiibo qaal ah dabcan marka aniga inuu waxay soo gaareen runtii ma dareemin waxaa laakiin uu istaagay inaan dadka caawiyo haddii ay tahay inaan mid qaado haddii tahay inaan gurmad fidiyo haddii tahay inaan dhiig shubo intii aniga runtii ila gudboon waxay soo gaar ma wax runtii ma xasuusan mana aaminsanayn waxay soo gaaray sababto tahay waxa meesha ka dhacay aa ka weynaan waxay soo gaaray marka insaannimada iyo bini-aadamnimada ayaa ii diideysa inaan ku ekaada keliya ani dhibkii soo gaaro marka mararka qaar waxaa loo baahan yahay adigu dhibku soo gaaro ama dhiban inaad caawi kartid qof runtii adig kaaskii dhibada inkastoo xanuun ku sameeyey haddana kamaad nii jibin inaad ganacsigaasi kama nii jibin sababtoo ay tahay aniga waxaa isu geysa nolol dheer qof nolol rabaan ahay mustaqbal runta oo ifayaan u baahanahay fuujiraan hiigsanayaa hamiyaan leeyahay meelaan runtii u socdaa jirto marka saas daraaddeed niijibka dabcan runtii dib ayuu ii dhegayaa hore ma ii waday marka saas daraaddeed waxaan go-aansaday inaan niijibin oo ilaahay tawakal saarto horena aan u socdo si mustaqbalkii hamiga aan leeyahay aan u gaaro waa tahay daawadayaal guud ahaan waxaanu intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii madasha dhallinyarada ee telefishinka qaranka soomaaliyeed oo aan toddobaadkan ku eegnay hal abuurka dhallinyarada gaar ahaan kuwooda dalka dib ugu soo laabtay ee ganacsiyada sameeyey oo aan ku wareysanaynay maxamed yuusuf kulane oo ah halabuuraha alibaba cosmetics oo ah gaari waxyaabaha la isku qurxiyo qofka uu geynayo gurigiisa sidoo kale ganacsatada ka shaqeysa shoppingka ama waxyaabaha la isku qurxiyana si jumlo ah uu geynaya meelaha goobooda ganacsi oo u mahad celinaynaa maxamed yuusuf kulane oo alabuurkaas sameeyey oo toddobaadkanna barnaamijka marti ku ahaa kaasoo tusaale u ah in qofka dhallinyarada ah ee soomaaliyeed inuu yacnii haba yaraadee uu samayn karo ganacsi uu isagu leeyahay marka waa ku mahadcelinaynaa maxamed yuusuf kulane aad iyo aad umahadsantahay waanu ku faraxsanaa inay soo baqatay CTV dhinaca kaamirada waxaan uga mahadcelinayaa qadar cabdi maxamuud saaxiibkay oo weliba si hagar la'aana barnaamijka inoogu duubay iyo sidoo kale dhinaca farsamada waan isagana uga mahad celinayo TV-ga cabdullaahi ramka intaan mar kale dib u kulmi doono insha allah barnaamijka madasha dhallinyarada waa cabdishukuur ali axmed iyo weliba maxamed yuusuf kulane cali baabo idin leh nabadgelyo.